بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وحنا وناكسن إذا لهنتين بخيارتي إن داعونا يساي ميل كستو عجوكتان كسو دوادة صومالي تي في ودالة وحاوذة كوكولنتان قرهان وكالي مانتا يانا برنامج كان داعوذي الوحاين وكسو قادين دونا برنامج غارو ينوكو قهد دونو شرعيقا وين لو يقانا تي بي اس و Temporary Protection Status أو صومالي دا كوداقان مرايكن كاللو كرديي شرعيقا أنو ملاينا يداد بادنا وصومالي يد إني سندحدو دا أما أي سن أقونين با أيان وحاين كووري سندونا ميت كاميدا dariiqanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waa Sheikh Xasan Maxamuud Sheikh Xasan Jaamici oo asigu markaasii ah dadkii arrimahan u dhundulelay oo wax badan ka ogaa Sheikh Xasan ayaa markaasii ah sida intina badan aad ka warqabtaan imaamka masjidka daacwa ee si jir ah ku yaala magaalada St Paul bisha madama ay soo dhawdahay bishii Ramadaan ee barakeysneed ayaanu Sheikh waxaynu kaga faa'iideysan doonaa in uu bal wax yar inooga taabto fadliga bisha Ramadaan madama ay markaasii foodo inoo soo hayso anagoo markaasii kaga mahadcelin doona Sheikh Xasan oo markaasii inaga hadla arintan waa kan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'aala fi muhkam kitaabihi a'uudhu billaahi minash shaitaanir rajiim ya ayyuhal ladheena aamanu kutiba 'alaykumus siyaam kama kutiba 'alal ladheena min qablikum la'allakum tattaquun ilaahi subhaanahu wa ta'aala aya mahadle oo noo soo dhaweeyay bisha Ramadaan waxaan rabaa halkan nafteeda iyo walaalaha muslimiinta barnaamijkan dhageysanaya inaan xusuusiyo bisha barakeysan ama bilahi ilaahi subhaanahu wa ta'aala wa abuuray bisha ugu fadli badan in ay soo dhawaatay oo in la soo diyaarsho loo baahan lama horaan ay tahay ayad hadaan soo akhri ilaahi subhaanahu wa ta'aala wuxuu ku leeyahay ya ayyuhal ladheena aamanu kutiba 'alaykumus siyaam kuwa ilaahi rumeeyay rasuulkiisa rumeeyay waxaa lagu waajibiyay inay soomaan bisha Ramadaan kama kutiba ala ladina min qablikum sidii loogu waajibay oo kale kuwii ka horeeyay marka kadib ayada waxa sheegaysa hadafka bisha in la soomaa bisha Ramadaan hadafka Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kale yahay la'allakum tattaqoon waxaad mudantihin in aad yeelataan taqwa taqwa waxa la yiraahdaa waa cabsi Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa daraja aad u sareysa oo qofka uu dareemo Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu fiirsanayo dhaqdhaqaaqa wuxuu ku hadlayo wuxuu sameynayo meeshu joogo la socdo marka dareenka noocaas oo kala waxa kugu dhalin karo inaad ku dhaqanto soonka bisha Ramadaan waa bil oo loo bixiyo al madrasa at tarbawiya ana fadligaad waxa kamid ah marka xadiiska rasuulku leeyahay calayhi salaam suumu tasihu sooma waad caafimaadaysan caafimaad kama aha jirka oo kaliya sheekooyin fara badan ayaa jirta oo la soo wariyay oo dad xanuunsana mesela nin ka yimid oo kale masar oo u yimid ingiriiska caloosha ayaa laga hayay inu istawiyo u yimid marka dhaqtarku markuu u tagay wuxuu u sheegay in qaliin inuu mareen lama horaan tahay marka ninkii waxa dhacday muusan ku soo laaban ilaa bil kadib sababtoo ah bishii Ramadaan ayaa ku dhalatay kadib markuu soomay bishii Ramadaan ay dhamaatay kadib ku soo laabtay marka dhaqtarku ayuu u sheegay wuxuu yiri waxaan kuugu soo laaban waayay maaragtay arimo khaas ah marka aan diyaar u ahay operation kan aad ugu sameeyso dhaqtarku wuxuu yiri may waxaan kuugu celinayaa baaris in cudurku sii weynaaday caloosha in kale markuu baaray waxba ma uusan ku arag markaas wuxuu weydiiyay ninkii ii yimid ma adigaad ahayd mise nin kale mise walaalkiisa tahay markaas waa isla anigi maxaa dhacay war waxyaab badan ayaan arkay sawirkaaga hore caloosha wuxuu tusinayaa nabarkan iyo xanuunkan haddana sawirkan cusub waxba kuma yaalaan maxaad sameysay maxaa xagee tagtay iyadoo kooban ninkii wuxuu u sheegay wuxuu yiri waxaan soo booqday dhaqtar la yiraahdo Ramadaan marka dhaqtarkaasi 30 maalmood ayuu la joogay waa bisha Ramadaan marka bisha Ramadaan rasuulka kaleysa salaam fadligaad wuxuu ku tilmaamay suumu tasixu haddaad soontaan waad caafimaadaysaan waa caafimaad xagga jirka ah waa caafimaad xagga qalbigaaga nadiif buu noqonayaa waayo xumaan kuma hadlaysid xumaan ma fiirinaysid xumaan ma dhageysanaysid xumaan ma dhexgalaysid waxaa kaloo bisha Ramadaan fadligeeda ka mid ah xadiis waxaa jira rasuulku u dhahay calayhi wasalaam man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi qofkii salaatu leyl isku taaga ama salaatu taraawiix bisha Ramadaan isagoo ilaahay ugu dhowaanayo ajir iyo xasanaadna uu filanayo wixii dambi ah horay u dhacay oo dhan waa laga dhaafayaa xadiis kale jira oo ah min Ramadaan ila Ramadaan mukaffirat fima baynahunna Ramadaanka iyo Ramadaanka kale ana wixii dhexdiisa oo ka dhacay oo dambi ah waa laga dhaafayaa marka waa bil aad u fadli badan marka loo diyaar garoobo lama huraan si loogu diyaar garoobo marka xadiis fara badan ayaa waxay tilmaantay rasuulku inuu soon badnaa Aisha radiyallahu ta'ala anha waxay leedahay rasuulku waxaan arkay inuu aad u soon badnaa bisha Shacbaan isu diyaarinayo bisha Ramadaan maanta bisha waxa laga yaabaa agos shanteeda oo kulli 10 kan hadda la duubayo
waxaa ka hartay 17 maalmood ama 16 maalmood marka in la soo diyaariyo oo isniinta iyo qamista iyo in ka badaba dadka ay soomaan isoo diyaarinta waxaa ka mid ah masaajidaha Ilaahay in la kaalmeeyo oo laga qayb galo qurxintooda diyaarintooda maaragtay rinjiyeyntooda carfintooda iyo muslimiinta in loo diyaarsho waxay la mid yihiin oo kale sida dadka xajka aada oo loogu yeero kale duyuufu raxmaan oo kale ayaa dadkan masaajidaha imaanaya waxay marti weyn ilaahay subxaanahu watacala waa masaajidka ilaahay imaanayaan marka in laga qayb qaato soo dhoweyntooda iyo diyaarinta masjidka ilaahay waxaa lagu tukanayaa taraawiixdi waxaa lagu tukanayaa qiyaamki 10 dambe waxaa kaloo waa laga afraayaa masaajidihii marka isu diyaarintaasna dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay dareemaan bil khaas inuu soo socoto bishan waxaa kaloo lagu ammaanay ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku ku leeyahay inaa anzalnahu fii leylat lqadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر هبين هبين أو خاص أيها كتير بشان هبين كاس نوى ليلة القدر كويان وهبين ك إله سبحانه وتعالى قرآن كورن لجسود جي من لوح المحفوظ إلى سماء الدنيا مركا كده بترتيب ترتيب بار رسولك عليه السلام لجسود جينا أي مركا قرآن كاس هبين كلا سود جي وحق له وتا هبين كاس سنة كاس واحد دعي لها أورن أيها وحالة تصينا يا ملائكتي ana qofki faqri noqon lahaa qofki dhiman lahaa maxnaa habeenkan dadka qaarkood ay ku qaldaan shacbaan 15 ka jiraan waliyatul xukum habeenkaas ma waa habeenkan weeyaan waliyatul qadarka ku dhex jirtaa marka waliyatul qadarka hal habeen ayaa ku jira oo khaas ah habeenkaasna ilaahay baa garanaya laakiin waa 10 dambe weeyaan tirooyinka kastiga halaga ay ugu dhahay rasuulka cali sallallahu alayhi wasallam waa 21 ama waa 23 ama 25 ama waa 27 ama waa 29 72 ayaa ahadiis xuseysa ay jirtaa way ku soo noqnoqotaa iyo culimada qaar ay yiraahdaan qaarna waxay yiraahdaan way warwareegtaa oo marba habeenba meel ayay tagtaa Allahu aclam habeenkay tahay Ilaahay baa og laakiin habeenadaasi habeen kamid weeyaan habeenka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu amaanay oo uu leeyahay habeenkaasi intaas oo aad u fara badan millions ah oo malaa'ig Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa soo dagaysa habeenkaasi xataa matlaac al-fajr ila waagu kabriyo hana wa salaamun wa ta'ala Ilaahay subxaanahu wa ta'aala habeenka soo habeen nabad habeen deganaan habeen dadka muslimiinta ilaahay subxaanahu wa ta'ala u dami dhaafay weeyaan wa habeenkaasi xadiiska xadiis farabadan way ka hadashay laakiin aayada quraanka waxay leedahay khayru min alf shahr wa kun bilad amalkaad qabaneysid habeenka waxaad qabataa ka khayr badan wa 83 sano adoo cibaado u fadhiyay oo kale habeenkaasi cibaadada aad sameysay ka khayr badan marka inaan u diyaar garowno bishaas ramadaan oo qof kasto muslim ah uu dareemo bil khaas inay soo socoto habeena khaas inay soo socdaan maalmo khaas inay soo socdaan oo markaasi qulubteena nadiif ay noqonayso qulubta markay nadiif noqoto way soo iimaaneysa way israboonaysa way jiclaaneysa marka waxaan kala tagsan ramadaanka isku keenayo waxaan isdiidan ramadaanka isku keenayo marka waa bil barakeysan oo maslaxad ay ugu jirto muslimiinta oo dhan qaasatan dadkeena Soomaalida ah ee adduunka ku nool daafiisa kala duwan marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan weydiisanayna in bisha ramadaan khayrkeeda iyo barakadeeda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nawaafajiyo rasuulku wuxuu ku duceen jiray ku soo gabagabeenaya Allahumma ballighna ramadaan اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان ومعنى ذلك إله رمضان نجارسي إله رمضان نجارسي إله رمضان نجارسي وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه لغفور رحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته